waxaan waan socday istaarintaasi waxayna ugu dhammaaday ayadihii qur-aanka kariimka ahaa halka ay ayadahaasi idinkaga imanayeenna waa radio riyo codka shacabka ogaadiinya haatana dhegeystayaal waxaad ku soo dhawaataa warkii dunida iyo wariyayaal maxamed soo gaaraya xarunta dhexe ee tubada wadaniga xorinta ogaadeen ayaa ka warbixiyay dagaalo xoogan oo khasaare geystay oo u dhexeeya maleeshiyaadka waaranta ee gumaysigu ka kala samaystay ogaadeen iyo oromiya afartii bishan lixaad sanadka 2018 dagaal xoogan ayaa waxa uu ka kala dhacay tuulooyinka jinacsan ee dabeylo weyne daarame iyo sheekh madow dagaalkani oo ahaa mid culus oo ay ka qayb qaateen maleeshiyaad tiro badan oo wata hub ana gumaysiga Ethiopia ayaa waxa uu dhaliyay khasaare nafeed oo soo kala gaaray labada dhinac. Tuulooyinka uu dagaalku ka dhacay ayaa laga soo sheegayaa baraka baahsan oo dadka shacabka ee lagu dhex dagaalamayay ay ka qaxeen deegaanadoodii. Suuxdii bishan lixaad sanadka 2018 tuulada Dabeele oo degmada Dhagaxbuur ka tirsan waxa uu dagaalku dhex maray maleeshiyaadka hawaarinta kuwaasi oo si beeraysan u dagaalkooda ku bilowday. Warka ayaa sheegaya in dad shacab oo dhul isku qadfadeen kala safteen laba kooxood oo ka wada tirsan dabaqoodhiga hawaarinta. Dagaalka halkaasi ka dhacay ayaa la sheegayaa in ay ku dhaawacmeen 3 hawaarina iyo 2 ruux oo shacab ah oo mid ka mid ah magaciisana loogu sheegay Maxamed Jabane Gaas iyo gabadhaana magaceeda helin. Wararka ayaa sheegaya in tuulada Dabeele uu ka jiro qalalaasi aad u weyn oo